Wasiirka Xogeenka Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashir Qaasim Dakhare ayaa kormeeray kadiga dhagaajibis oo ay ka socdaan howlo shaqo biyo xireeno ah, kaasi oo loogu gol leeyahay inuu gaashaan unuqda fatahaadda webiga Shabelle ee magaalada Beledweyn. Wasiir Dakhare oo kormeerkiisa ku wehlinayay guddoomiye ku-xogeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa ugu mahadceliyey kambaniga Istaahil oo shaqada wado inuu howl fiican qabtay. Guddoomiye ku-xogeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen ayaa sheegay in wax badan laga qabtay xaaladda fatahaadda ee magaalada Beledweyn. Tan shaqada markaan soo aragnay wasiirka arkay asaa ka warbixi doono, shaqo fiican la qabtay. Dhinaca kale, wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashir Qaasim Dakhare oo kormeeray ayaa shaqaalaha dhismaha ka waday halkaasi kagala qayb galay. Waxa uuna bogaadiyey shaqada ka socota, waxa uuna sheegay halka uu maanta tagay inay tahay meel lagu dhammaaday, balse hadda ay ka socoto dib u dayactir xoogan. Waxaa dhinaca kale uu sheegay ka wasaarad ahaan ay xoogga saari doonaan gobolka Hiiraan. Degmada Beledweyn oo howlihii ka socday ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ay ka waday inaan soo kormeerno, aadaan ugu faraxsanahay. Dad badan ayaa ku dhintay buundadaas fatahaaduhu markay dhacaan. Hawsha ka socota hadday noqon lahayd sida loo shubaayo, magaalada loogu xiraayo, iyo shaqada socota, aad ayaan raalli ugu noqonay. Aad ayaan ugu hambalyeyn inaa hawsha ay wadaan, inay meesha hadda ay ka wadaan ay ka sii wadaan. Wuxuu u shaqaynaa ummaddii. Dadka lacagtan soo dhiibay ee wasaaradda soo marsiiyey dalal kale waa. Marka adoo dalkii u dhashay, magaalada u dhashay, wixii lagu dhiibay inaa si sax hadaanahay wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle xoogga ugu badan 80% waxaan xoogga saarnay gobolka Hiiraan inaysa fatahaad ka dhicin. Howlo badan ayaa ka socda, ayaad waa ogtihiin. Waxaan halkan kale ugu faa'iidaysanayaa mashruuca guddiga kahortaga fatahaadaha, waxyaabihii aan u wakiilanay iyo dhaqaalihii loo dhiibay sida wanaagsan ay ugu shaqeeyeen, waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City.